yare ex tau jina so da kana no marke e wani ko so latte e wuji gan so da kana ex to marke ka yare alashan e hadden wala sha alashan e waxa raba e ina iso duceysin marke ka yare alashan hin soomaali alashan alashan e alashan hota naag inin hota abaal miskula la ana de abaal iskule hin abaal horo geste ali bu sax xasuus lahay la anoo ninka soomaaliga ah aba naagt soomaaliga abaal malahan wallahi alashan aniga hadd waxaan fahmi e si alasha abaal u lehen e nolosha abaal u lehen la anoo waan fikiray waxaan ku fikiray waxaan ka wadaa calashaan maalin kasta markaa cuno cuntid maaragtay adduunyada calashaan biriya cune biridan baa cune calooshaada abaal ma lahan markii qiyaare waxaan ii sheegay calashaan ana hadda inta aa nolosheeda calashaan aa soo guursaday amba inta calashaan oo mustaqbal soo yeeshtay abaal ma lahan ilaa haddaa ku dhahay qof oo calashaan oo isoo xariiriyey amba qof isoo dhaamaan heble asla nooleen amba ciisho milaxa ahayn xataa weli maan arkin wallaahi marka hadda waxaan ku fikiray calashaan saddexda nin abaal ma lahayn laano calashaan dad badan waxaa arkay calashaan labada qofood markay kala tagaan soo xariiriyo okay dad badan waxaan arkay calashaan markay owlaad isku dhalaan owlaadooda calashaan isku xariiriyo okay ana hadda hooyaan ahay okay lambar calashaan lambar koo gabadhe saaraal dhahaa saaran oo ku magac dheertahay okay an laakiin saara u baxsaday okay wiilkii kale maxamed aa la dhahaa okay gabadheeda kale safaa la dhahaa marka wallaahi calashaan guur calashaan cidba meela ku haysataa xataa ay ma soo xariiriyaan wallaahi nimanka calashaan inta aa calashaan isla joognay amba inta isla jiifanay amba calashaan inta wax isla cunnay amba inta isla faraxsaneen yah calashaan maala calashaan qalbigooda kuma soo dhicin calashaan midda iga murjisiinaysa amba midda xanuunka igu heysaa waxay tahay calashaan dadka aa waqti isla soo qaadateen hal mid oo kusoo xariiriya ma weyse wallaahi marmar qaar calashaan qalbigeyga waxaa calashaan saa'id u geliyay waxay tahay amba saa'id calashaan ugu shaqeysiiyey waxay tahay calashaan markaa waca xataa hadda calashaan gabadheeda weyn gabadheeda weyn okay calashaan gabadheeda weyn calashaan cidahooda markaa calashaan waco oo dhowa gabadh igu dhib waxa igu dhib calashaan walaalkiisaa la hadlaa okay ani walaalkiis basaa lambarkiisa hayaa markaa la hadlo wuxuu dhahay gabadhaadu fiican tahay markaa dhowo calashaan gabadheedina la hadlaa rabaa ama gabadheeda igu dhib xataa wallaahi iguma dhiibo okay calashaan midka labaad calashaan asigana markaa dhowo calashaan hooyo soomaaliyeed ma jirta calashaan hadda iidan hadda lasoo dhaafay wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo ku dhahay waa kaga andoo fahma aragta ilaahu aana laqina ku dhahay markaa dhaho sawirada ilmaheyga ii soo dir amba sawirada ilmaheyga ii soo dhiib ii soo dir wallaahi ima soo diraan waxay dhaha waa mashquulsanaa shaqa u ku jirnaa borboleena calashaan adduunyaha ku xarbinaa muqdishoy joogaan okay calashaan mararka qaar waxaa ceelka saa'idka iigu dila wallaahi hataa mararka qaar waxaan ku fikiraa haddii aa heli lahayd haddii aa heli lahayd calashaan calashaan wax oo ku taakulay amba wax oo calashaan wax ku siiyo wallaahi oo bilaahi oo talaay maraykanka dhaa hadda sugaa labada sana u fadhi wallaahi muu fadhi lahayn saddexdeed ilno marba guriga kasoo wada lahaa hal meelaa ku wada heesa lahaa laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay ani marabada qurbaa ku maqnaay maryamana jooga mar sacuudigaa jooga okay qof kasto calashaan taleefonkiisa sahal maaldhaha wax lusku kala dirdiro aa loo kala dirdiraa okay qofka markii oo waxna haysan oo qof taakuleynahay lahayn waxay danda u kala fahay saddexda cunug inaa saddex guri kala geeyo okay qof kasta waxay dhahaa calashaan ilmahaad calashaan maxaa ugu soo tagaya calashaan nololay u baahan yihiin hooyay u baahan yihin okay hadda an gabadheed midda igu yar marka soo tagaa laba sanee jirta okay dadka badankood waxay dhahaan calashaan ilmahaada maa u sawirtay maa u dulqaadatid hadda ilaaha kugu dhaariya hadda daa dhahda ilma hayna intee ku hayna ii sheeg okay qof kasta calashaan guri ijaar hadda soomaaliya markaa joogtid guriga ugu yar waxaabaa soddon doolar amba afartan doolar qolka lagu ijaaraa cidda kaa dhiibaysa intee ka imaane
اوكي انا مركي دي وقت وين كنت اقول دعين اهوي دي الحل اوكي هوي دي حق هي جشتها مريكن كوحد اهوي الميك ساني كل مقل مربو ميلا كل هوي هي وعيري هذي هذا لين هالإيري هذي اوكي قف كستوحو إليها علشان اذا قلت لنا انا وإلم هذي انا اصبرتوا اوكي انا حيث ما سينا مركب إليها كوكو داري إلما مستقبل يا ربان ilmaha arashan markay iid tahay dir iiday rabaan wallahi bila adan markay qaar u dubi xiyo mar haday mar dhacaan ma soo laabanay markay qaar waxa ku fikira ya reed wallahi ya reed aku dadka qaar ma aragto markay wallahi naaga qaar markay ka sheekaysto ugu leeyin abaayeen mana ana qabo nolol ahaysana wax kasta ahaysana laakin ma ku taa ilmo ma lihin markay qaar waxa sadaha مريك قاروا حسنها أدي إلمها هذي واكنا أعبنا مهيستو هوينا مهيستان مريك نوشيد أني ساسين مريك دودك قاروا حيكو دحايان هوي في عان متيهد أوكي أنا هاد مريك قار مريك فكر وحاس لي كوسري أدال على وطن كلا أهتكتين أدول إلمها هذي وح أتر اوكي علشان ضروب جرت اود انا هادي قبضي ادوين عدو دا هستان اوكي قبضي كال عدو دا هستان عبود اوكي ويلك انا علشان اييدي يا هستو امركا انا المهي واجعلا ضدك قارو هاي داي علشان هوي حناطاي اوكي انا المهي ضروف انا كالووتي لانو قف ادي اقعدي ادو حكو جرتو انبا بيكالي وهي صلاحي